macalimiinta malcaamada alhuda ee ku taalla magaalada shiinile gaar ahaan xaafadda sideedaad ayaa waxay baaq u dirayaan dhammaan muxsiniinta inay ka soo caawiyaan dhismaha malcaamadan oo ardaydu ay ku bartaan cedceeda. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiinta wax ka barta malcaamadaasi alhuda oo baaq u diraya dhammaan cid kastoo khayrka jecel ardaydan inay ka soo caawiso oo islamarkaana ay ka soo dhisto madrasadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abshir Yuusuf, waxaan ka mid ahay macalimiintan madrasada alhuda. Madrasadan waa madrasad qadiimiya, annaga macalimiinta ka ayaa wax ku soo baranay meelaha 15 sano iyo wax ka badan ayay jirtaa madrasadu. Bilowgii hore waxaan ku dhigan jirnay meel cidla oo maalinku cirda aana lama dhigan jirin madrasada, waayo meel aan cirka galna maan haysan ardayda waaga, balse alxamdulillah dad walaalaheena oo dibadda jooga ayaa waagii deeq noo soo diray. Maasha allah, maanta deeqdii waa ka guriga weyn ayaan ka haysanaa, oo handuu cirdey handuu diinba madrasadii maalin fasaxa ma jirto oo waan ku dhex dhiganaa madrasadii. Maanta waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa dadka walaalaheen meel kasta ay joogaan, madrasadu weli ganjada keliya ayaan haysanaa. Waxaan u baahnay, ma haystaan ardaydu meel kinif masquul ay galaan. Ta kale waxaan rabnay in aan madrasada aan ka dhigno madrasad xifdi quraan ah, waayo marki hore waxay ahayd madrasad tilaawa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan u bedelno madrasad xifdi quraan ah. Marka in la kala xiro, haweenkana isloo xiro, raggiina isloo xiro. Marka cabashadeedu waxa weyn muqsusha oon rabno iyo in aan madrasadan wax ka bedelno oon rabno. Marka wax dhaqaalaha ma haysano. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaheen meel kasta ay joogaan, ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, waxaan ka rabnaa in ay na soo caawiyaan oo ina madrasada wax khayr ay gacan ay ka geystaan insha allah. Wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, waxaan insha allah waxaan ka codsanaynaa madaama insha allah saa wanaagsan soo sheega. Waxaana magacaygu waa maxamuud cumar madhane, waxaan ahay macalimiinta dhigta madrasadan alhuda ee ku taalla maxaan ku dhaha gobolka sadakaara degmada shiinile. Madrasadan waa madrasad qadiimiya, sidaa darteed maalin insha allah beriyii hore dhibaatooyinka way jirayeen. Waxaan kusoo dhigan jirnay meela cidlaa kaymo marka quraan irdo-o dhaxamo kale kumaana dhigan jirin, laakiin dad walaalihiina ayaa waxay noo soo direen, caawaad bay noo soo direen. Waa kuwa maxaa meesha yaran joogno iyaga noo iibshay iyo aqal khayr iyaga noo dhisay. Dhibtu haddana insha allah halkaa kuma sii joogsan. Ardaydu waxay ku fadhiistaan waa daasadaha wey, meel ay ku fadhiistaan ma haystaan, qoryaha iyo daasadaha bay ku fadhiistaan. Aqalku maxaan kudhahay iska maxaan kudhahda waan dhisnoon, laakiin ardaydu de aqalku keliyata ardayda kuma filo ma qaaday. Marka ardayd hadday in gudi gasho intii kale ayaa dibadda joogta. Marka dhammaan ummadda muslimiinta insha allah waxaan ku codsanaynaa inay haddana ay noo soo biiraan insha allah, oo dhibaatooyinka ka jirta ay ardaydu yihiin inta gudaha ku jirta inaba taacidaada fadhida. Sidaa darteed aan doonayna inaan meesha yar xidhanno oon waxaan ku dhahay birandii waxaan samaysano daasadaha iyo waxaan iska bedelo oo gogol caadi aan dhigano. Wixii dee lagu howlgeliyay aan haysan. Dhammaan ummadda muslimiinta insha allah waxaan ku codsanaynaa inay na soo caawiyaan, ay ardayda ilaahay dartii soo caawiyaan insha allah. Waxa weeye ardayda yaryar ee bacad kaa jiifta meel hare aan haysanin dadkooguna dadka tabcaan wada yahay, dadkooguna tacbaanka u wada yahay, adduunku inuu naga soo caawiyo ayaan u baahannahay. Magaalada sideedaad kii kartiga sideedaad bay ku taallaa ee magaalada shiinile iyo ku taallaa. Dhammaan muslimiintu meel ay joogtaba inay naga soo caawiyaan baan doonaynaa.